قدوميها قبل كبنادر أهنا دوق مقدشو يوسف حسين جمعالي مدالي يوسير كهرمها قدها هي فدرالكا حكومة الصومالية أحمد معالي فقيا هي كلان كلاقا تحرون تفيل لهرقيسة مقدشو قدقة أمنجي يهرمها قدها قولها الشعب كبارلمان كالصومالية دوق مقدشو هي وهرين قدقة وربحين لما يستيران كسي حالات دا مقالة دا مقدشة يهو الله الشقائي هوريالا ما ملك قبل كبنادر وحنا أصيدو كلا دقة مقدشة كلا حضلي قرشها لما يستير كدستور كدالك أو حقوق متلاد أغمقان سيدو هادل كأوليجي شعبك كلاقان قبل كبنادر وهرينسي قدوميها قدقة أمنية أهرمها قدها قرح الشعب كبارلمان كالصوماليا أيها كجمهد عليي قدوميها إيه أوسيركا الجيبيدة يرستي أيوغو يرين حرون تفيل لهرقيسة إساقو خوصة كحرريقي إن سيد دك دك لورد ما يستيري دونا دستوركا هلي دونان نمامولك قبل كبنادر متلاد إيه مقامكي أي كل هايين دولاد دا دحيه سوماليا رنتي آد إيه آد بان أشور دويني وربحينتي ديريت أو بحيي قدوميها قبل كا أو وزير كان أو كباي رنتي قدوميها قبل كا آد إيه آد بو ربحينتاس نعيب بدان أغاها اللي أبنغا horumarinta gobolka ee hawlaha ka socda gobolka runtii warbixin dheer oo gudigana uu ku qancay ayuu bixiyay aad iyo aad baan arintaas ugu bogaadinayna anaga ka gudi ahaan waxaan runtii laftigeena ku kabnay talooyin iyo tusaalooyin fara badan wasaaradda wasiirka wasaaradana sidoo kale talooyin iyo tusaalooyin badan buu ku kabay runtii meeshaas waxa ka soo baxday wada shaqeyn iyo isla xisaabtan geesta kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macali Fiqi ayaa shacabka iyo siyaasiinta Soomaaliyeed ka codsaday in ay gudiga ku garabsiiyaan dhameystirka dastuurka isla markaana meel la iska dhigo in soo ristaag lagu sameeyo dhameystirka dastuurka arrin dastuuriya oo weyn oo runtii dabar weyn oo ku xiran oo hadda tii gudoomiyaha gudiga iyo gudoomiyaha gobolku ay ka hadleen oo ah qodobka 9aad ee dastuurka oo u xayiran dib u eegista dastuurka qodobka 9aad oo maqaamka ka hadlaya maqaamka caasimadda ee Muqdisho oo muddo 10 iyo 20 sano u xayirnaa ee dib u eegista dastuurka ee shacabkan gobolka Banaadir ku nool ee Muqdisho ku nool iyo dawladda kula nool bayntuba waxay u baahan yihiin si ay u kala shaqeeyaan si ay u wada shaqeeyaan u kala shaqeeyaan taasina waxay ku xiran tahay dib u eegista dastuurka maanta runtii waxaan joognaa xilli fursadaasi xilliga ay ugu dhaweyd ugu dambeyn gudoomiye Yuusuf Madaale ayaa xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay dhameystirka dastuurka jamhuuriyadda isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan u dhameystiraan maadaama muhiimad gaar ah uu leeyahay su'aalihii la weydiiyay iyo ajendihii shirka intaba si waafi ah ayaan uga wada hadalnay su'aalihiina jawaabihii ku habboonay inaan siinay ayaan rajaynayaa sidoo ka dhawaajiyay gudoomiyaha amnigana waa ku mahadsan yahay maaragtay hawlaha u taagan dowladnimada iyo dib u dhiska dowladnimada iyo horumarka dowladnimada waa dhameystirka dastuurka sida saxda ah Soomaalida waxay tiraahdaa sac ninkii ruuji lahaay saynta uga taagan yahay ma kaca la yidhi waxaan leenahay marka baarlamaanku haddaba wuu ku dhiiraday tilaab ayuuna qaaday tilaabta uu qaadayna waxaan rajaynaynaa mid Soomaaliyo idil uga mahad celiso ama horumar u horseedo inay naqataan rajaynayna Abdulqadir Maxamed CBA Muqdisho.